diini iyo dadkii soo qaban qaabiyay dhalinyaro ahaan. Marka hore waa idiin mahadcelinaya dhammaan marti sharafta kale Soomaali iyo martiba, waan idinkaga mahadcelinayaa in maantay laygu maamuustay inaan halkan imaado. Waa sanadkii saddexaad oo aan idiin imaado, labadii sano sanadkani ku jira halkan aan idinkugu imid, sanadkii ka horreeyana meel kale. Sanad walbana dhallinyaradii way ka sii badan tahay intii, way ka sii cod dheer tahay, way ka sii farxad badan tahay, waxay tusaale ka tahay rajada dalka uu leeyahay iyo horumarka aan tiigsanayno. Waa maadsantii maanta waxaa farxad weyni ah, ma aha inaan idiin xiro halkan, laakiin inaanan bistoolad bam ama baazuuke ka hadlay, laakiin inaan ka hadlayno sidii aan buugag u qori lahayn ama u akhrisan lahayn. Sababtoo ah waa sida keliya oo aan dhibka uga bixi karno. Qoraalka iyo akhriskuba waa dhaqanka lagu yaqaano ilbaxnimada. Ilbaxnimaduna waxay ka fog tahay xasaradaha iyo colaadaha. Haddii akhriska iyo qoraalku marka ay lafdhabar u yihiin taariikh wanaagsan iyo ilbaxnimo, sidoo kale ay noqonayso meeshii nagu hogaami lahayd inaan ka fogaano xasaradaha iyo colaadaha, waxaan aaminsanahay inaad ku taagan tihiin dariiq saxa. Maanta sida aan nahay, dalkeennu meesha uu taagan yahay waa laga sheekayn doonaa mustaqbalka. Waxa halkan aad u fadhidaan intiina isugu timid, ama buuq qortay, ama soo qaban qaabisay, ama halkan ka hadashay, waxay ka mid noqonaysaa taariikhda dalkeennu uu leeyahay. 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib waxaa jiri doona dhacdooyin la mid ah kuwan ka waaweyn, ka horumarsan. Waxaa mar walba dib loo jaleecan doonaa oo laga hadli doonaa meeshii laga soo bilaabay. Buddhigayaasha dhaqankaas ilbaxnimada oo ku ridaaya ummadda Soomaaliyeed jidka saxda ah inaad tihiin dhallinyaroy, anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waa ku mahadsantihi. Bandhigga noocan ah waxaa laga yaabaa inuu qofka ku soo dhaco inuu dalka ka caawinayo dhinac dhaqaale, ama dhinac horumar, ama isdhexgal, ama aqoon kororsi. Laakiin waa lafdhabarka horumarka dalka, sababtoo ah sida keliya oo aan dunida kula tartami karno qarniga 21-aad waa waxa ku qoran buugagta, idinku aad qortaan. Dalkan dhaqankiisa, taariikhdiisa, fursadiisa, mustaqbalkiisa iyo hammiga aan ka leenaha dowladnimada qofaan dalkan u dhalan ma sheegi karo. Qofaan marka uu wax ka qoraayo u damqanayn dalkiisana ma sheegi karto. Qofaan dalka mustaqbalka lahaynna ma sheegi karto. In marka qoraayaasha dalka maanta ay yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, taasina waxaan leeyahay waa rajo weyn. Waxaan rabaa dhowr arrimood halkan inaan ka sheego. Caqabadaha naga haysta in dalka dib loo dhiso, midda ugu weyn ma aha amniga ama dib u heshiisiinta ama kobaca dhaqaalaha ama siyaasad midaysan ama adeeg bulsho. Caqabada ugu weyn oo naga haysata dib u dhiska dalka
waxay tahay sida loo bedeli lahaa dalka fikriga laga qabo sababtoo ah ku dhawaad 60 sano oo dalkeenu u xor ahaa nus kamida dalkeenu waxa uu ahaa dowlad la'aan ku dhawaad 30 sano macnaheedu waxay tahay taariikhdeena barkeed ayaa waxaa loo asteyn karaa inaan ama dowlad la'aan ahayn ama dowlad aan shaqeynayn aanna taariikhdaas iyada ahay waxay dhib ku tahay taariikhda mustaqbalka in markeenna la ka aaminsan yahay 30 sano inaan sidaas ahayn waxay dhib ku tahay dib u dhiska dalka laba shay ayaa looga bixi karaa mid waa midda idinku maanta halkan aad u fadhidaan oo adduunyada inaad u sheegtaan cidda hadda aan nahay iyo cidda aan noqon doonno iyo cidda aan ahaan jirnay idinku inaad qortaan taariikhda cusub oo dalkan laga rabo macnaheedu waxay tahay maantay halkan waxaad isugu dhigteen ama aad isugu timaadeen inaad dhagax dhigtaan sida uu noqonayo dhismaha mustaqbalka soomaaliyeed tan labaad waxay tahay inteenna mas-uuliyiinta hadda ah oo idinka idin matala oo idinka shaqaalaha idin ah iyaguna inay u dhaqmaan in dhaqanka maanta ay tusiyaan dunida uu ka turjumi doono mustaqbalkeenna sida naloola xisaabtami doono si kale haddii loo dhigo taariikhdaadii hore waxay saamayn ku leedahay taariikhda mustaqbalka dhaqanka aniga iyo doctor cali iyo dadka nala mida aan idinka idinkaga tagno ayaa wuxuu idin sahli doonaa ama idinku dhibi doonaa sida mustaqbalka aad dunida ula falgashaan waxaa ka mid ah marka inaan aqbalno in haddii la rabo dalkan in la badbaadiyo laga baxo dhibkii aan ku jirnay shaqada ugu horeeyo nala ka rabo inay tahay annagu marka hore dhaqankeenna inaan bedelno qof walbo naga mid ah inuu isla xisaabtamo naftiisa xisaabtamo uu naftiisa xisaabiyo uu yidhaahdo musuqmaasuq ma ka shaqeeyaa qabyaalad ma ka shaqeeyaa been ma ku shaqeeyaa ummadda soomaaliyeed ma ugu adeegaa sidii loogu talagalay inaan ugu adeego su-aashaasi hadday maya tahay bulsho weynta iyo dowladba inta aan la gaarin dowladda guriga aasaaskeeda marka hore in la hagaajiyo waayo hadda waxaan idin lahaa sawirka naga baxay 30 sano lasoo dhaafay waxaa nala ka aaminsan yahay inaan nahay dowladda dunida ugu musuqmaasuqa badan marka laga soo qaado qoraallada ay qoraan Transparency International dhinaca kale markaad ka fiiriso labadii sano oo dalkan madaxweyne farmaajo madaxweynaha ka ahaa aniguna aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa waxaa lagu guuleystay in 90% kharashka iyo dakhliga dowladda ka baxa ay u baxaan sida soo socota inay ka baxaan akoon dowladda oo ay ku dhacaan akoon qof mushaar la siiyey ama adeeg bixisay haddii marka la yiraahdo waxaa la xisaabin karaa wixii baxay iyo meesha ay ku baxeen 90% maadaama dakhligeennu uu yar yahay intiisa badanna lagu bixiyo mushaar waxay ahayd Transparency International inay soo qorto soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuq yar afrika ma soo qorayso sabab ay haystaan taariikhdii aan idinkaga sheekeeyey oo ah 30 sano lasoo dhaafay waa ciddee cidda bedelaysa marka taariikhdaas waa wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya waa milkiilayaasha dalka cidda la rabo dalkeeda inay badbaadiso waa idinka waxaa kaloo la rabaa dowlad waliba inay ku tashato xooggeeda annaga xoogga badan ugu badan oo aan leenahay
وأنا من زن هاي إنه ياهي كي مستقبل كأنه وحكتر لها وحو ياهي إن أبو يران بقول كي بس الدواسن إيشان شعب الصوماليات أيهين دلنيرو لما أتكرن يكو يلباسنات يبلاو يكرن يلباس لبيلاسنات وحابت تجد أن قندونا مستقبل كأي تاريخ ضغمة الصوماليات ولش يقبلها الجوجة هل كان مانتا سيدا يقول رقما ما ها أنيجا يدتور علي يدتك أن لم يتكا سيدا أنو رقم والكم فرد إذن كو سيدا هذا رقمتان الدياد لذين هم كوبا الدياد كيف كرتاني أن اسكو قبيلنا الدياد أركتان مستقماسك جراء واتكا مستان أدي أن سحظة يخلط كلا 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 أدي أوسيس عضو تقن كأها إن دول لماذا تحت حاد لك أهذا سببتو أه أو إحنا لصواب بريسط ونشتنا لصواب دافي أدي أن دريقة إساق أحكو سعنو حالك يا أبا إن أنقيت كان نقنو تاريخ دي سوى جبتو دلين يرى أبا أقولن ميبول بوي جبتو كم بضح بنان مصغما سوقي قبيار حج ستة وح أجوين أوقف بلا آذنا إلهي سيئ أوها استجا حرية ديسة طب ترى هداك يبتو قيد حرية ده هذا كم ده نفط هذا نوح كتر ميسد دل كذا نوح كتر ميسد هدي مركا دلير حرة مسك عاصمات قبطة أن لجو أذيع لكن يجو دل كذا هو أذيع حنلا ناي رجوي سؤالها الاسويدين ايسان معهن هو سياسيين في القران فرح بالشذا وكوكو سليسان مسكحدين واد فكرتان واما حي صح يا غلط واما حي تاريخ ظهوري تاريخ المستقبل يا دلكين او وناغسن يا او وناغتنين سيدهبان دولده ولا ترتنا مخان انو دلكي كوتري كرا ربنا إن سداس يلا دولة هذا جرتنا هي المستقبل وحال جربا إن السوء السوء أديج يدي اللي يردو يبقى هنايا لبس سوق رمضة فورتيا لسوء اللي في ياترك لبس سوق مكتبدي لبس سوق مذهب في قرنك لبس سوق تالويك التاريخ ذا يدا أه أيدين كجع عاوزتو إن الدلكي ندبي ويبسان على الجو بشارين يا مركا إن جبل والبو أن تجنو أهمية أن سين دونا دلنا يرادا أكرر الجو بشارين يا إن مكتبة ديني مذهب كيني يتياتر كيني يتالوين كيني يدو لغوص علينا يا سري أي هاي واحد دول سارنان جينا أي دول سارنان دونا إن إيه كذا دمن تاي أسبوعيو إن إيه صورنا ماذا كل جين وانا لحسابين دونا حنا لو كل حسابين دونا دل كذا ما حد قدر صدق ما حد بك هلا جاي أبا إن أول ولسنتين بس ليه إن دل كا مستقبل كيس السدود نقول عيا قف كدل كا مستقبل كيس السمين لها كم أول ولي كرام مستقبل كدل كا عدي دلك مستقبل كير السمان لهيد وايدينك وعاد نكوكو بشارينا يا مودن كينو كتا غالب بدن يا الله بس نكوك ان غفل بو دولو دول شقيسي مشار كيدا قادتو ان اقو يران الدنيا اي اقبشي ان دي بهبين تدقالها ودن كينا اي شقيسي بشف برايو هدي الهي رهدنا أنا كود الشقينه ودل كقرك وساري هن دين تلقى عفي. وهذا الكتاب العيد بدي نبدي بهبين لقصة معي وويلش إني يقبلي هني أي فديان أو دجلة يستفيد يبري ري السليني وأي كأت كادين شباب كا شغل ودنا يتعب. وهذا الكتاب الدنيا دينه أقبشين لقم بدل عصب أو آه
inaan madaxda Soomaaliyeed la iibsan karin haddii ay sidaas u malayn jireen. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qawlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso. Aanna ogol lahayn in lala xisaabtamo laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Aan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay. Aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tagi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkooda inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisa u kaca. Waxaan rabnaa in awoodda loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed oo qof walba isagu wax doorto, iyaguna ay go'aan gaaraan. Dhallinyarow, taariikhdan isqoraysa, bandhiggan aad isugu timaadeen oo isagu isfasiraya, waxaan rabaa inaad ku xisaabtantaan waa maxay Soomaaliyada idiin sawiran mustaqbalka soo socda. Sawirka markaa aragtaan, waa maxay shaqada aad rabto inaad ku darsato? Waa la soo dhaafay waqtigii la dhihi jiray Soomaali iskuma tashan karto. Waa isku tashanaynaa, waxaana ku tashanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa idiin xiranyahay shirku. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.